xisbiyada mucaaradka ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu diyo wadani oo maamuska xayuubin u diyaarinaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa digniintii ugu dambeysay u diray waxana ay sheegeen in madaxweynuhu si cad ugu tuntay oo qaawan dastuurka iyo shuruucda u taala Soomaaliland habkan bahalnimada ah ee xurriyadda iyo ra'yi diibashada ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu tacadiyeyso ayaa waxa ay sheegeen sida ay hadalka u dhigeen inay tahay mid aan hore loo arkin oo loogana dulqaadan karin xukuumadda madaxweyne Biixi dacwadan oo ay u direen gudoomiyaha golaha guurtida Saleeban Maxamuud Aadan ayaa waxa ay ku soo koobeen 7 qodob oo ay xukuumadda Soomaaliland intii ay jirtay raafka kula tagtay xisbiyada iyo dadka shacabka ah ee reer Soomaaliland ay cabsho ka yihiin xisbiyada Ucuudiyo Wadani oo leh qalbiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay diyaarinayaan sida ilo xuquuqaali ay nagu soo simayaan inay madaxweynaha mooshinka keenaan hadii uu hoggaansami waayo dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobada ay madaxweynaha uga digayaan ee ay ku soo ogeen dacwadooda ayaa waxay u dhignaayeen qodobka koobaad ee sharci iyo dastuurka tumashada ah ee ay madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyeen ayaa waxa uu yahay qaabka uu magacaabayo wasiirada iyo tirada wasiirada oo aanu marin nidaamka loogu talagalay iyo xeerka 27-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka labaad ee ay madaxweyne Muuse Biixi xisbiyada mucaaradka ah ku eedeeyeen ayaa ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ciidan la geliyay sida ay qoraalkooda ku sheegeen ayaa ahayd in ay ka caagan tahay goobaha baarlamaannadu in ciidan galo waxaase intaasi dheereed ayay yiraahdeen in ay u gacan qaadeen mudanayaasha golaha wakiilada qaarkoodna nabar la soo gaarsiiyay taasina ay tahay sharci jabin iyo kutumasho ay sameysay xukuumadda madaxweyne Biixi qodobka saddexaad ee ay ku eedeynayaan inay xukuumadda madaxweyne Biixi ku tumatay ayaa ah nabadgelyada oo khalkhal ku jirta magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Soomaaliland sida ay sheegeen xisbiyada mucaaradka ah taasi oo ay u sibir saareen dhalinyaro uu hoggaaminayo inanka madaxweynaha oo garaacaysa ama jirdil u geysanaysa wariyayaasha iyo cid kasta oo ra'yigeeda dhiibata iyadoo ay bulshada reer Soomaaliland aad uga cabatay dhalinyaradaasi wareegaysa ee bidhaansanaysa ama bartilmaameedsanaysa cid kasta oo ra'yigooda dhiibata amase ka soo horjeeda waxa ay aaminsan tahay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tani oo hadday sii socotoba yidhaahdeen xisbiyada mucaaradka ah ee nabadgelyada Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku naaloonayso faraha ka saari kartaa qodobka afraad ayaa ahaa dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka oo ay ku eedeeyeen in uu madaxweynaha iyo xukuumadiisu ay ku tumatay xisbiyada mucaaradka ah waxana ay soo qaateen dacdooyin saameyn lahaa oo lagaga xirxiray xildhibaano musharrixiin ahaa oo doorashooyinka Soomaaliland u taagnaa ilaa heer lagu kallifay bay yidhaahdeen inay ka tanaasulaan damacoodii ahaa inay isu sharaxaan xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka sidoo kale waxa ay soo qaateen xisbiyada mucaaradka ah madaxweyne Biixi oo u gacan qaaday gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Faisal Cali Waraabe qodobka shanaad ee ay ku xadgudubtay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ahaa saxaafadda oo ay sheegeen inay sanadkii la soo dhaafay 2022 in ka badan 120 qof loo xiray ra'yigooda iyadoo sanadkana hal mar la wada xiray in ka badan 20 wariye taasi oo ay xukuumadda madaxweyne Biixi ku tumatay ra'yi dhiibashada iyo xorriyadul qowlka sida ay sheegeen xisbiyada mucaaradka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka lixaad oo aan waxba ka fogeyn kan ra'yi dhiibashada ayaa waxa ay sheegeen in shacabka qaarkiis loo xiray ra'yigooda iyaga oo cabiray dareenkooda oo ay xukuumadduna dareentay in ay ka soo horjeedaan ama liddi ku yihiin taasi oo ay qaarkood ilaa iyo hadda xabsiyada Soomaaliland ku jiraan waxayna ku tilmaameen inay tahay arrintaasi dastuur jabin ay ku kacday xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qodobka toddobaad ee ugu dambeeya ayaa waxa ay ku soo qaateen xisbiyada mucaaradka ah ee siyaasadda waxana ay sheegeen in aanay siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ahayn mid jahayeli taasi oo ay tusaale u soo qaateen waraysi uu ku bixiyay waddanka Mareykanka oo uu ku sheegay inay xisbiyada muddadoodu ku eegtahay 26-ka Diseembar ee 2022 halka ayba yiraahdeen wasiirada ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegeen in ay xisbiyadu ururo isu bedelayaan
marka la gaaro bisha May ama June taasi oo ah kala socosho xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasadda oo majare habowsan oo aan sal lahayn waxana ay uga shakisan yihiin in ay siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tahay mid ambada sida qoraalka ka muuqata xisbiyada mucaaradka ugu dambeyntii waxa ay sheegeen xisbiyada mucaaradka ah inay cabasho u gudbiyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 24-kii bishii koowaad ee 2022 ilaa iyo haddana aanu wax jawaaba ka soo siin warwarka ay ka qabaan 7 qodob ee ay u gudbiyeen gudoomiyaha golaha gurtida Saleeban Maxamuud Aadan ayay la wadaageen madaxweynaha xilli hore waxana ay sheegeen haddii ay sidaa ku sii socoto siyaasadda Soomaaliland inay u muuqanayso boqortooyo iyo kelitalisnimo dadkuna ay ka niyad jabayaan oo ay noqonayaan wixii ay ku heshiiyeen shacabka reer Soomaaliland wax buray xisbiyada mucaaradka ah ee Soomaaliland ayaa ka welwel qaba siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxana ay ka digayaan falalka ka iman kara haddii ay sidaasi ku sii socoto